السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan jecelahay inaan hambalyo iyo boogaad in la wadaago habloyo inaba ama rag iyo dumarba ka tirsan warbaahinta Soomaaliland oo ka qalin jabiyay jaamacadaha Hargeysa. Runtii aad iyo aad bay farxad u tahay in dadka ka shaqeeya warbaahinta in ay aqoontooda kor u qaadaan oo ay wax bartaan. Marka soo aqoontoodu kor u qaaday ay aqoontoodu sii badatana waxa sii kobcaya fikirkooda, halabuurkooda iyo aragtidooda. Laakiin hadaan aqoontooda aan dhisin bulshada dhaafaysa. Marka waxaan noqonaysaa in aragtidooda ay saameeyso bulshada iyo wax bulshada ka imanaya. Halka ay tagayaan in bulshada saameeyaan oo halabuurkoodu ka horeeyo, halabuurkoodu noqdo mid cudoon oo aqoon ku fadhiya. aragti ku fadhiya hal abuur xeel dheer ku fadhiya marka aad baan runtii ugu farxay waxaan xasuustaa 2006 demel 2006-2007 waxaan u malaynayaa ma xasuusto xilliyada qof ka shaqeeya saxaafadda oo dhalinyarta xilligaas oo jaamacadda dhigta anigu xilliga jaamacadda Hargeysa dhigan jiray waxa farxad ii ahayd inaan ka qalin jabiyo jaamacadda Hargeysa 2008 saxaafad maan baran 2005 baan diploom saxaafadda qaatay markaa taasaa saameyn ugu yeelatay iyo koorsooyin badan oo dee saxaafadda la xidhiidha aanu ku shaqeeyay aqoonteeda dhisay hase yeeshee aqoonta kalaan baranaya waa aqoon markii dambena i anfacday oo ii noqotay laf dhabar oo runtii ii noqotay aqoon aragtideyda wax badan kordhisa markii ugu horreysay waxaan kuliyadda ganacsiga iyo maaraynta weliba waxaan loo yaqaan major ama waxaan ku xooganaan u badnaa waxay ahayd xisaabaadka accounting postgraduate jaamacadda Hargeysa markii la ku celiyay peace and conflict studies xalinta khilaafaadka nabadda markii dambena master waxaa loo yaqaanaa diblomaasiyadda iyo international relations ee xidhiirka caalamiga ee diblomaasiyadda waxaasoo dhan waxay kobcinayeen yaanan ku shaqaynba laakiin haddaan ku sii dhex jira saxaafadda inay aqoontaydaasi ay runtii yacni dee ay dhisnaato aragtideeda la xidhiidha caalamku sida uu shaqeeyo diblomaasiyadda ganacsiga yacni waxaas inay wax badan iga furnaada marka dee laga yaaban mar dambena dee inaan u aayo onto ku shaqeeyaba waayo dee qofka aqoon kala duwan barto tuduna u wareegi karaa xilligu doono oo xadidayaa ma jiraan hadduu mid ku talax tagna dee waa iyaduna waxa weyn wax kaloo aad iyo qaali marka runtii aad iyo aad baan ugu farxay inaan arkay yani dad badan oo saxaafadda ka shaqeeya oo jaamacadaha ka baxaya waxa weeyaan markasta uu qofku aqoontii hadduu saxaafad ka shaqeeya markasta aad aqoontaada sii xoogaysato waxa sii weynaanaya kaydkaaga aqoonta halis baad sii noqonaysaa marka waxa weeyaan in waxaad noqonaysaa qof bulshada la socda wax badanna aragti dheer u yeelan kara waxaa laga yaabaa waxaan dhoweyn la arkayo in aad awood u yeelato wax ka dambeeya inaad gorfayn karto aad falanqayn karto oo aad magaranaysaa inaan aad ku talaxtaygi karto marka waan boorinayaa fari kama qodna warbaahinta dadka ka shaqeeya farta lagu yargoodaa aqoontooda caynkanayo haddana dad badan oo wax isbaray aada u dadaalay meel hoose ka soo bilaabay marka aad iyo aad baan runtii ugu farxay waan boorinayaa mar kale waan bogaadinayaa waan hambalyeynayaa ilaahay cilmigaad in barakeeyo waxaan iyagana si guud u hambalyeynayaa dad badan dhalinyaro badan oo iyaguna jaamacadaha ka baxay sanadkan maasha allah waan leeyahay ha isdhiganina ha sugina in xafiisyo laydinka shaqeeyo waayo dad intaa leg xafiisyo lagama shaqeyn karo lagama shaqaalaysiin karo hase yeeshee qof kasta inuu ku fikiro inuu halabuur yeesho in fursada lasoo kordhiyo inaan shaqada laga xarabo qofku wuxuu ka shaqeyn karaa wixii ay shaqo waa shaqo xitaa wixii aanad soo baran wax kale aad hesho waad ku shaqeynaysa ilaa intaad helayso wixii aad soo bartay inaad ku shaqeyso haddii waxaas kula si wanaagsan adan waxaasaa laga yaaba inaa hadhow barataba aqoontaadan kale mar kale aad ku idan ugu shaqeysato ama isi guud ku anfacdo
marka aad iyo aad baan idin salaamayaa wa abdulkuur maxamed muuse oo sii haysta raadi salaamayaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh